مسافرين باتهين إن إذين دعين مر وأن نرانو إلهي هيدين فوزيو هوشات كشقين إنسان مرنا عنو دقن نقلانو قوان كيات سوق قادان waxaa timaadeen dalka Soomaaliya si la socotaan ba waa dal burburay oo madaxii uu koreeyay u hooseeyo lugihiina ugu koreeyaan dad dagaalka ka doortay inay nabad qaataan waa Soomaali dad sodog iyo seedi ayagoo isu garanaya islaynay way dadka u socotaan kaliya inaan marka idin raahno Ilaahay haydiin fududeeyo oo shaqada aad ku jiraan anoo ku matalaya magaca maamulka degmada dawladda Puntland inaan idhaahdo anoo bulshada ka wakiila nabadda diyaar baan u nahay diyaar baan nabadda u nahay waxa laaleeyo wixii go'aan iyo wixii talaha soo baxna diyaar baan u nahay way dhacaysaa oo waad ogtiinoo inta colaadda socotaa nabadduna socotaa waxa laga yaabaa ayadoo nabadda lagu jiro in dad la laayo wax la xukunno maahan waa dadka burburay oo dhibaatadu ku dhacday Soomaaliya oo iyagoo wax isku haystaan jirinin islaynaya marka ma oran karno waxba ma dhici karaan laba dhici karo laakiin waxaan filayaa inaad go'aan ka leedihiin tala ka leedihiin wixii dhacana ay noqoto waxaynu aynan ku degdegine qolo walba ay dhowrto waxa gudigu ku waxayo gudigiina khayr badan baa laga rajaynayaa waxa maanta aad galaysaan waa hawsha aad gashaana waxaan filayaa inaysan joogsan dooninoo dadku afarta koonada Soomaali waa kala xigtaayo inaad nabadda ay bilowgii ay noqoto fiicnaa oo waliba saacad iyo leel kasta ay u dhagan nuglaadaan baan rajaynaynaa inta kalena aad nabadaysaan waxaan filayaa go'aan adayga iyo tala adayga iyo dulqaadka baa wax walba lagu wadi karaa inaad taas aad ku filantihiin waan rajaynayaa dad hore uga shaqayn jiray nabadgelyada iyo dad hadda ka shaqeeya intaba way jiraan waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada nabaddana waa diyaar baan u nahay idinkuna soo dhawaadaan idin leenahay dhaganugayl baan idinkugu diyaarnahay wixii khaldama wax waa khaldami karaan sababtoo kanba shaydaan baa ka shaqeeyay amar Ilaahay bay ku dhacday laakiin wax shaydaan ka shaqeeyay wixii saasoo kale inaan si degan iyo sabir iyo dulqaad ku xalilaan doonayaa